arcawada dowladdii halka ma maqnee. Madaxweynaha waa fadhiyaa hadda, arroy ra'iisul wasaarihina waa ag fadhiyaa, guddoomiyihii golaha shacabkuna waa fadhiyaa. Abow abow, guddoomiyaha aqalka sarena waa fadhiyaa hadda, lamadii golena waa fadhiyaan, golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo marti sharaf badan. Ilaahw shartoodana mooti, ilaahw shartoodana mooti. Kobtaa igu yar jooji, kaarkii baan tusayaa. Waa kooxdii kala maan oo kaftankeedu badnaa. Radio kulmiyaad ka dhagaysan jirteene, runta waa kashifnaaye adinkoon ka hosanaynin. Kaalintiina ka qaata dadku waa kala maane. Midda kaleeto sheekadan kala maana iyo asxaabtan wadda saad u ogtihiin bahow. Maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino. Maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino. Waa iska soo fafadhiyaan aryaa aryaa, dowladdu maba xishoo haysa miya, xishood maba jira miya. Waa la iska fafadhiyaa, maamulkaa la qabsaday, waa la iska laba dirida maayo. Waa la iska waa la is ogon yahay miya, asaasaas raalli la isaga wada yahay yaa. Waxay dowladdu qabata lama arko, wax shaqahay fulisa lama arko, wax ka jira ma jiraan. Waxa waaye dadku inuu diriraa loo baahan yahay, boos walo laga soo gala la helaa. Xaytaba la isogolya asaasaasaad isugu qanaxsantiin, asaad faraxsantiin intaad inta qabsateen oo laydin doorta soo fadhiisateen, isku faraxsantiin intaadaa ciil inta kax kala tahay anigu aan ka mid ahay. Lanku kanow mayka lahaa abdullow adashireeda waa qulqulmo haytee walqobad iyoonay walqobadshay dorose inshaal goradaasa aan ku waram. Dowladdu waxba qabanan irwaana kuu cadayha haye. Waa ogtaa ayaan dhaweed shiineeska gobol ka mida waxaa ka kacay fayras la yiraaho fayraskaas magaciisa waxa uu ahay karoonika la yiraaho karooniku. Arday soomaaliyeedna ma hawaa joogtaa? Dowladda waxaa laga rabay inay cudurkaas ka hortagto, kama hortegin. Halkaas cudurkaas dowladdu waajibisay, waana lagula xisaabtamayaha moodina inaana idinkula xisaabtami doonin. Ko ani waalana masalangalika heesee dheegi jiri lanyow lanyow mayka lahaa walqobad hoobada kaas ongoradaasa dowladdu walbadan aqobatay tiidiya kala walbadan aqobatay may la eray lanki eebta fadaw ilka daangakii ahay waa la eray eebu weydiisaeto maahena walaagas wal eednagadaw ma ee eed kale lakuhay niyow ana ahaayo eed kale haye ilaa carte ilaa hadda lagu keeno horta ilaa carte ilaa sanadku markuu ahaay laba kun tumayo toddobadii labaatan ra'iisul wasaare waa la sagootiya haye walaalo labaatan ra'iisul wasaarena waa la soo dhaweeya haye dhaqdhaqaaqaa jiray kuwaanu waa iska fadhiyaan saddex sanay hadda maraayaan ma dagaalsana sanadkii koowaad waa tegayaanan isla hadday diriri doonaan haye waa diriri diiray sanadkii lamaad markii lasoo gaaro waxaan ihi alla ilaa haddaa isugu dambaysa waa naqa diideen sanadkii saddexaad ay dhammaysteen weli waa soo fafadhiyaan weliba afar sano hore waxaas miya caqliya qodobkaas dowladdu waa ku fashilantay waana lagula xisaabtamaya waliga lahaa lan yow safayliyin dhigansoy may la eray salfidhio suur jiiday waa la eray suuf jiiday haye dadka madi fadheedan ya welwel buqobadaayan dala sagootiye dad baan soo sagootiyey dad baan soo bixiyey dad baan soo geliyey war haddii hore ireed laylan dareera waxaanoonin la sagootiyaayo waxaanoonin la hadhowaayo waxaanoonin la sagootiyo waxaanoonin la hadhowaayo ama dalki iyoonay dadki iyoonay diinta degaasa doonkanow
مدى كالي مدى كالي هيا وحال اركجر وسير رئيسل وساره اولا هيا مدحوين هنهشيس لا هيا مبا جرا وحال اولي رالي كوادين اتد نعيدي سفافدين اساسو سوو دكب يحنجري سوو دموغد ميل لغا سوو غلابا مالي واكاستاي واكواسد دواجوغان وسير ردي غيرو عيد غرب ماري كرتا مكو جرا فاما يده قدب خاصنا دولدو وكوحيد قدبتاي وانا لغو لحساب تاميا اني والنا مسألان اللي كهيسا وديك جري ورلانك كنو ميل اري لوك دم بحب لوك هورا دافتا مغاية جواوا لئره داد اسر دافا هوبا عرق داد كوي جاب لواي داد كون داد اسر دافا يوم ايه اسكو دوبنا ميل اري لما قاموت ودجرا والخقوبة دايان هوبا اسر جرانو سيديو دالجو كهانا دين او دا جوكا هانا دين او امان جوكا سوغا دين والولب خوكبس دين لن يوم اي ادك بيدي ميت كالي ميت كالي بار لبانكو موشين اي كيني جيري هيا لغا حلو حل اي حولة بار لغا حلو وحن سلا كلا فرفر يوح ليسو دي دي بولح كلا طور طور مال اون لغا سوغا كلالي ما بار علم حاد نبات تبح انتي ادان رالي كان اساس وطا طيايا لا اله الا الله محمد رضي قولب قاسنا دولتو واجب سوانا لغو لحساب تما وليك الله قولها الشعب قول إره شعب يو دور ذي شعب شو أن روغان شعب شو أن غرقاروها شعب شو هول انهايا هان هذا الشيغاس لا تباس يا لأره خير لا تباس أنا مرهوري هكو قدبني ليو لا تباس تتيا هكو قدبني تتيغنا وليش نحن نتيغنا هذا سو حدك كتيغنا وانا كتيغنا هذا دونا لا تباس ورشي وداف ميت كلام كوهيو كسير دران وحاسو هايه معارض يا معمول قبلات يا ده وحلا ليه ولا ليه شيء لعيه هاي سهل قاله شيء مال كبرنا بمال هو قوة يقر هل إسكاس كصوفة فردية معمول قبلات إيو معارض أو حاد كقاتم مدك هلا قولي هانش شيء هاي مرمر سوف رجلي جرى أرنتا وحنا كلا طور جرى وحنا يالي ترى نوا إسكحرين هاي يعني ما كانوا رالي إسكاس ما هني إسكاس فردية وحي يلا يا نل ما أركو وحنا الربا ماشي أنت تقال كده عين لك هلا تقو ولي جاي رئيس الوزراء يا مدحوين أندير ولي قد واك لك على تجدر كون حاس كون انتحام قطب كاسنا دولة واجب سواء نلقى له حساب تمام ولي قال لها تنكو اتوكو اره حلقي وقتقي يعني ولاغي لهان قرو مسلحان اكري يوم مسلحان مين لهان كهر دي دولة دي كما عمرو دي جرتي مروغ دولة هدى اقلش ايوني مان جاي مسكاها دي ايدي دا سور روغ دي دولة واللهان اشار لهان قرو اشار كي لهان قرو اكري ياس مروري اكو قدم لي تي دي اكارا مايك لها arday maalin jeey baal qaadaw way wahe arday gardarongo walaa ta sheegayto way u yeeyeen ka dhiko hayta gudoomiye gobol leere gudoominimid saxna qaaday dawladda la kiirinaaday lan walanti degmale lan haysado male way weerase aba isku fiiri bahle ma damaysat ha waxa la yiri wax gadgadi waxa kula gadoomaa haye walaal dawladda waxa laga rabaa inay wax gadgadiyaan wax kala gadiyaan wax la gadoomaan wax la soo galiyo wax kale ka baxaan mid kale la keeno maashi in buu qabuur ma la rabaa dad iska raali ho iska faraxsan wallahi billahi taqlo diga horta qodob kaas dawladda waajib isay waana lagu la xisaab tamaa wariikallaha adigu anbana mayl arey gadgadis gororak gorori naftiya ka biyo waselari gadgadis gorori naftiya ka biyo was wal gadgadiyo hoba aragda dadka ganacsata ma walayo gadgadiyaan ala sheegas walse ew walal gadgadiyo walaaluna ka gubinay haka gamarnay ilhumadu rojiyo wal gadgadis walal arwartu wa bo dhaaf sidii abu walan gadoona toosnaada wa fayle min toosanta toosnaantii ku widnay gadgadon ko dhaaf gadgadon wal jareebo ma eniyo ariga naga tagnay walikalla agaleeyo mudheegne heesta lilleey Yes, the little Miligne. But don't they know Malaiko de Balao? Udo kun du bedao, du bedao karsedao, douli embahanae. Well done, yow douli embahanae. Well done, yow douli embahanae. ha dawladda ayaa diitan marka anigu dawladda ma inaan diitan hay kula tahay he dawladda hadaan anigu kamid ahay inay dib tahmo ogiye hadaan anigu kamid ahay dawladda waa raacsana qodobkaas asadda sheegaysan dawladdu waajib isay waana lagu la xisaabtamaa barandimisaata nagat barandimiskaaga ma balaayo qalay inta bidduudka ku saarte soo barandimisaata qarandum maana qarandum ma qaranaan kamid ahay ma dhisnaa kara tag tut gurasi titi yang kabar kujera
Abdille waa ku maqla kaliga iska murmaye baadiga istagaale anigu waan istagaali kara waan isla heshiin kara laakiin qola kale heshiisaa ciil gudilaysa ka soo war yidi diilaaba jirto dadku waa faraxsan yihiin oo deyntii soomaaliya waa laga cafiyaa lin maxaa adiga kaa cadaysay allaahu akbar ayo maxaadaad ka bilowda adna deyntayaa lagu lahaa marka soomaaliya laga cafiha soomaalidaa lagu lahaa dalkaa lagu lahaa yaasiya waraana lacagta shaksi laguma lahayne lacagtu lacag dalka gashay bay ahayd oo xukuumadihii shaqaynayay dalka ku maalgasheen xukuumadahaasaa lagu lahaa anunkanala kumalayaa yay kaaqaldame ma lagu lahayne waxay ahayd lacag noocaasa allahu akbar waxay ahayd derbi ku gudban in dadku dalku horumar sameeyo dadku nolol helo amni la helo dowladnimadu adeegto derbi ku gudban bay ahayd ariga waxma kuu sheega shilin anigu aan dad ka qaada ma jirteen wixii dhinta waxay la dhinteenna iyo kaa lagu leeyahay wixii kaleo wax ka qaada wax laga saxiixana iyo kaa lagu leeyahay aniga shilin layguma leh laygumana sheega karo shaqana kuma leh adaa sheega oon kaa maqla war lacagtu lacag la inkiri kara ma ahayne qofna laguma leh waxay ahayd lacagta noocaasa haddii loo qaybsho dadka soomaaliyeedna ugu yaraan calaa qof $500 baa kusoo beegmi lahayd waaba laga cafiyey hadda dadkuna waa ku faraxsan yihiin xabad ha naga cafina dalkuna hadduu horumar samaynayaa la maal gashanayaa xabadiyaan la maal gelin warniyow ha buuqine dad badan adiga hortaa waan arko dowladnimada u haysta wax qof leeyahay dowladnimada qof male waa la wada leeyahay adna waa ku arkayaa hadda hadda xaad iga qaadi kartaa haddaadi aragta waa diidanahay dhegaysoariyaa dowladay idin ma rabna naga hortaga anaa dhahaayo igu celi warheedhe maahan saasa waa laysfahmaaye dhegayso hadalka ka soco dadkaan haysan damaanad ama dowlad lahayn oo qaran daafaco waaya dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo daldalaa aasaa deyn aniga qoorta iigu gale dad hore inya cuneen la dhidhinteen haye aasaan kaa yeela mar kalaa ku qanci doontaa haddaad dad ku qanci weyn qancina maayo iga tag ara qof yow kor u weynood u qabto orga owro dab kor taaga orod nagat waxaad warka og tahaa lama arke anow deyn qoorta ii geli raba xaa iigu jira aniga deyn la cafa waxaan ka qaataa anugu shaqa kuma leh xayta afka ka hadal gacantaana ka qaada afka ka waran waa lagu celiyo haya haye waxaan ku wari idhe madaxweyne farmaajo he hargeysu ku socdaaba la yidhi allaha ku aruurso allaha ku nabad yeelo markaa ma ictiraafkiiba loo sidaa ictiraaf ni waa wareersanteed ictiraafaad war ictiraaf soomaaliya 1960 la ictiraafa calankana hargeysaa laga taaga cogla ictiraafka kalood raadihayso dadkaasi waa mid gaboobay niyow mid gaboobay ha mid barooyo cusuban doonina waaye haddii uu qadar guuleed kaa yeelayo waa fadhiyaah weydii haye ma qadar guuleed soo maaha ha weydii arya orod iga hortagnay warqofo carab ka weyn le sida lax dib kor taagan iga hortagnaya waxaa ku ihi war adeerow shaqa ma kaa adeer madaxweynaha si wanaagsan ma soo dhaweynna oo gacmo farabaxaqo u leeyaha xaq xaq soo uma laha annaguna xaq baan u leenahay inuu ictiraafka na siiyo ictiraaf maad xaq u leedihin inuu ictiraafka idin siiyo haye xaq maa u leedihin arxaq weyna xaqaad u leedahay haya ictiraafka sii hees ku siina ictiraaf waa u jeedaah hees ku siin aro cabdulle waa ku maqlaa saaxibow duurjoogtiina maxaa ka tiraahdee aroy duurjoog igalaal dabjoogtiyaan maara ula'nahay oo duurjoogtii soomaaliya joogi jirtay kenyaay ku didoy gashay xal malaha miya aroy kenya badya berriba waa nagu haysataa xaa kalood wataa taas gardarradaas caddaanka iyadaa jugaysata waxay ka qaadaysa leedahay oy ka heshee waxaa la yidhi hal maroodiyo abobow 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 hal maroodiyo hilowsanaa soo kacdaa la yidhi hadday ku dambaysaa hal maroodi oo hilowsan aa soo kacdaa layidhi waa hilowsan tahay wadankay usoo hilowsan tahay daltabyo maa keenta ku dambaysaa daltabyo miyaa keenta maroodiyaalki badan oo tegi jira in daltabyo qabee way la aheeda oo duurjoogta duurkii ku noolaa jirtay shabaabaa degganaa layidhi ma la xureeyo ma laga nadiifiye masan duurjoogta weli bannaankeeda iska wareegaysa
dagaal waa jiraa shabaab jugtaa lagu haya waa la raacdeeyo haya kolba meelaa laga bixiyo haya qararac kale haygelin meel kalean ku jeeyasne shaqo kale hadday kaa dhacda aadi tagmiya saas miya saas waaye iga tag saablu gashe ansoxo qanda koofu weyn waxay ku dishay dadkan wax kalaaba ka qaa arrayna maya amaa diriraysan saan u aqli maahayn ra'iisul wasaariya madaxweyne heshiis looma adkaysan karo arlirina dadku siday meel walu helaan xaa'idan ku dhacay cabdulle waa garta haye maxaad la xanaaqsan tahay xaa kuugu jira horta waxaa la yidhi maamul goboleedyada meelay aadi jireen waa laga joojiyaa la yidhi waa laga joojiyaa miyaa intay soo aadayaan waa kuwaas waxay ku dheefayaan cid ka yeele bal inyo loo heshiyaa meel loo qotonsaday intay soo aadaan dhib badana cabdulle dowladda waxaa la yidhi cunaqabateyntii hubka waa laga qaada allaahu akbar hubkii horaa guryaha nooga buuxa oo dhulkaanuu ku aariyaysayo oo meel walba hubaa ku duuga oo waxyaabaha qarqarxaa hub la duugaa ka mid a xowdaa kana loo keeni rabo ma hadday halleesgubaa haddana yeeli mayno cabdulle dhegayso hadalkayga horta si fiican umaqa socoy aniga ha ii bootayni adiga kaalay qolyahan waa aqaan anigu mahad iga soo salaantay waa fahmay qolyahan nabad iyo nolol qofkay la heshii waayaan oo iska hor yimaadaan dadkay ku imtixaamaan asay usoo dirdiraan ay kusoo leefitaan maayagaa ku soo dira nabad iyo nolol waa ka tirsanahay ma ka tirsana haye haye waa mahadsantahay waxaadwaa ku fahmay haye dhaho ciyaw dhaho haye fiiri nabad iyo nolol ku dishay dowladdu dhulkii oo moom dhulkii danta guud dhismay fiicanay ku wadaa la yidhi danteedaa ku jirta haa kale aniga haddaad imaqli weyso haddaad imaqli weyso wasiir khadiija ku maqli doon khadiija khadiija tiri ee jamaal iyo islow nahay maqlan miray wax iga qaadi karaan xalay iga qaadi karaan male iga tag islaanya doorashadaadana ma aqaani damuumiyaha kaa bajiya waxaad og tahaa iska yar nagad haye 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 haddana ma soo naqatay haye ma soo naqatay ma ii timid haddana ma lagu soo leefrida haddana waa aqaan mahaad ka timida iyo wadwarka in dayntii laga dhaafo lagu yeeshay dalkeenna oo culaabteedu nadayso dood miyaad ka qabtaa wasiir bayle miya waxaas ku soo faray dood miyaad ka qabtaa daladii wadeereed oo damaceennii bacnaa iyo khilaafaadku dunsheen in mar loo wada duubto dadaal dhaafay dadaal iyo daacad laysugu biirsho dood miyaad ka qabtaa dood waa ka qabaa xaanuga qabi waaye xayda doodaad ka qabtaa xayan waa kuwaan iska fafadhiya may kala tagaan si looga faa'iido war wuxuu waxaa la rabo wax dhaqdhaqaaqo wax kala yimaadaan waxa isbeddelaa loo faahan baahan yahay iska fadhi maaha dayn layska cafiyaay waxaas ka baq daynta ninkii daynta ninka ka qaatayaa lagu leeyahay anigu daynna war doodayda dhegayso horta sheeg inuu xoogga dalkeennu dabaabaadka gurguurtiyo dab iyo saanad helaano diidmadii xayiraadda sahal looga dulqaado aarmigaan dalbanayno dunidu noo ogolaato cadowkii dibadda iyo midka daaqalka jooga duhurkii ka adkaano dood miyaad ka qabtaa dood kama qabo in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in haalug laga siiyo la dhammeeya raalliyaan ka ahay laakiin dowladda waa inaan ka mid ahaado haddii la waayoyse anagu ka mid ahaynse cadawaatiriya waxay rabay iska yimaadiina naga tag dul ahaan shacabkeennu food inuu u darooro madaxdiisana doorto dood miyaad ka qabtaa foodka amaa lambar kow ka ahay uun doodaan ka qaba war hadda niyow wax kalaad u jeedaa dowladnimadiina ma diidani aad leedahay dowladnimo ma diidana wallaahi raalli aan ka ahay ee anigu ammaan ka mid ahay horta anigu ammaan dowladda ka mid ahay mayade ambahaadde niyo waxaan ka maqli jiri ila hadal dowladda aniga ma ka mid aana amase kama mid iyo doorashadu waa ku furantahay gala dhaar doorasho u kaadiya hadda ammaan dowladda ka mid ahay ka mid maahay aniguna iyakana iga mid maaha mana rabo xoog adigu kaalay dir maya waxaan maqli jiray haad maqli jirta xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa been ilaa xildoon baad ahayd niyo yaahu arxay tahay laygu soo qabtee istaakfurullah waxaa la yidhi been aan run lahayn waxba laguma dhiqi karo dowladnimadana ma diidan laakiin mihi in laysu babaneeyo oo xoogay la kala faa'iidaystaan rabaa anigu dowladnimadana waa raacsan madaxdii aan ugu soo socota madaxdii ah
وهبين كله وكم الذهبين هذا الحقيقيين يا رجال الشعب الصومالي وحاجر ترجو ويا شعبك وحيار كيانين ماذا حدو أيد عديهن وحيار كيانين دلك ودسم يو وحيار كيانين دينتي العفين يو وحيار كيانين اسم ياشي دولة ده دبلودس يو waxay arkayaan in dawladnimadii iyo qabkeedii la soo celinayo waxaa jirta rajo waayo waxa wax laga bedelay habdhaqankii dawladnimo waxa ugu horeysa aad arki kartaan in qof kasta ay u shaqeeyo dawladda la siiyo mushaarkiisa bil kasta laga soo bilaabo 1 Janaayo 2017 bil kasta soddonkeeda qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah mushaarkiisa helo waxaa jirta rajo waayo waxaa lagu qancay in aan lagu daneysan dawladnimada balse loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed waxaa jirta rajo waayo dhalinyaradu waxay ka qayb qaateen dawladnimada waxayna la xisaabtamaan madaxdooda marka hadii sanadka markii uu ahaa 60-kii ay shacabka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur isu yimaadeen dhaliyeen xurriyad midoobeen kuna dhawaaqeen in soomaali midowday yidhaahdeenna soomaaliyay tooso isku tiirsado hadba kiina taag daran taageera weligii caawa su-aashu waxay tahay maxaa nala gudboon waxaan leeyahay markaa dadku kale ma maarmaan qofna jirkiisa barkiis kama maarmo dunida maanta dagaalku yahay xeeladaysi dadku yihiin inay isgarabsadaan dhaqaalaha lagu dagaalamo maskaxda la iska gumaysto walaal la'aan lama noolaan karo qof kasta ee ku fikirayay in soomaaliya ay dib u laaban mayso cod dheer ayaan ugu sheegaynaa soomaaliya way soconaysaa qof kasta ee islahaa khilaaf ayaad caana ka helaysaa mar kale ayaan leenahay ma cabi doontid waxaan ku celinaynaa in ay ku islamarkaan ugu shaqaynno mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan waad mahadsantihiin soomaaliya ha guulaysato and